maamulka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid shir degdeg ah oo looga hadlayay xaaladda gobolka Banaadir iyo saameynta biyaha roobabka maalmihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho iyo amniga caasimadda. Shirkan oo shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyasha degmooyinka iyo agaasimiyasha gobolka. Shirka ayaa waxa diirada lagu saaray sidii loo maareyn lahaa biyaha roobabka ee saameynta ku yeeshay caasimadda. Gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo oo faahfaahin ka bixinayay shirka ayaa sheegay in la go'aansaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha maareynta biyaha roobabka iyo sidoo kale xoojinta amniga caasimadda. Waxaa xarunta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir caawa ku qabsoomay shirkii degmooyinka iyo maamulka sare, shirkaas oo ahaa shir degdeg ah loogana hadlayay xaaladaha guud ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalmahan waxaad ogtihiin inay si xoog leh roobab ay u socdeen, roobabkaas oo dalka oo dhanna ka socda, gaar ahaanna caasimadda ka da'ayay oo wata biyo aad iyo aad u xoog badan, laga yaabo mararka qaarkood meel uusan ka da'ayn ama degmo uusan ka da'ayn in biyo iska socda ay yimaadaan, oo laga yaabo isagoo degmada Daynilo kale ka da'ay biyo halkaas ka soo rogmay inay yimaadaan maaragtay degmada Hodan iyo Waaberi iyo ay yimaadaan. Marka roobabkaas xaqiiqatan waa roobab aad iyo aad culayskooda u wata, faa'iidadoodana wata. Dadku waa u baahnaayeen roobabka oo dad abaarta iyo maaragtay Ilaahay inuu dadka ka bixiyo wax qiimo badanay ahayd, laakiin daadadka iyo biyaha ka soo rogmanaya culays badan ayaa ka imaan kara dadka uga imaan kara. Biyuhu culays badan ay leeyihiin, laamiyada waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa laga yaabaa in guryaha qaar ay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa laga yaabaa meelo maaragtay aysan biyuhu fariisan jirin xooggooda iyo awoodda ay leeyihiin inay fariistaan. Laakiin waxaa caawa lagu ballamay dadaalkii uu maamulka gobolka Banaadir waday inuu sii laba jibaaro. Taas qodob waxay ahayd muhiima oo maaragtay gurmad xoog leh sidii loo samayn lahaa ay ahayd, ilaa iyo haddana gurmadkaas uu si fiican u socdo. Xaqiiqatan waxaa jirta waax la yidhaahdo waaxda howlaha guud oo har iyo hameen hawshaas u taagan, loo xil saaray ugu yaraanna 20 booyadood 30 booyadood halkii marba ay howlgalaydo, maxaa yeelay haddiiba shaqadaas aan la qabalahayn magaaladan oo dhan waxay noqon lahayd iyadoo dhan daadad iyo biyo fariisi ay noqon lahayd. Taas marka qodobkaasaan rabaa inaan ugu gudbo. Waxaa jiray qodobadii kale oo iyadana aad loo qodobo kale oo iyadana aada looga hadlo, sida ammaanka sidii uu ahaa in la sii xoojiyo laga shaqeeyo. Waxaa kaloo laga hadlay mukhaadaraadka iyo ciyaalweeradii mararka qaarkood ka jiri jiray degmooyinka, iyagana gacanbira in lagu qabto oo aysan naga mashquulin howlihii rotiiniga ahaa oo socday oo magaalada laga hay jiray, in uusan roobku naga mashquulin oo howlahaasna iyagana gacanta lagu haayo oo adeegii bulshada loo hayay gacanta lagu haayo, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay maaragtay la dagaalankii mukhaadaraadka iyo haddii ay tahay maaragtay dadkii maaragtay tuugada ahaa oo dadka maaragtay hameenadii inay isbaareystaan iyo maalintii laga yaabi jiray in sidoodii loola dagaalamo oo magaalada amnigood uusan waxba iska bedelin. Marka aad iyo aad rabnaa inaan ugu mahad celinno gudoomiyaasha degmooyinka, xaqiiqatan aad iyo aad u dadaaleen. Waxaan rabnaa iyagana inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan oo booyadahooda iyo taladooda intaba nala garab taagan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno waaxda u xil saaran maaragtay in ay magaaladan guddiga loo xil saaray magaaladan inay ka shaqeeyaan meelaha biyo fariisadyada oo biyaha soo rogmaday ay fariisanayaan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay maaragtay inuu la garab galo howlahaas dadka haya iyo dhammaan gobolka Banaadir iyo dhammaan maaragtay degmooyinka intaba, Ilaahay inuu la garab galo. Annaguna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, hawshaas waa gacantaan ku haynaa, waxaana u sheegaynaa inaan u khidmay doono dadka gobolka Banaadir degan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.